شير ترى إذا يسوى ذا ترى وقبتين قدوم يها قلها قرتي ذا سومال لان سلبان محمود آدن يا قدوم يكحجان كقلها وكيل ذا سومال لان باشا محمد فارح يا وحي باق قدران بيلها ولا له درت كل أحمر تي دجان كعلاف وين يا قبل كسناك وأكون يقعر معه زك هذا يا أي وحي لهذين يا نور كانوا هينو تدور دمشا يو لباتن راو عام هنا وانتي هدا ما معي ورا ما وانتي لباتن حدا المعلبة إلا يكر أبو تيبلا يقنا وحاولان واركلا توقع نبض قاتا رقا وطورا رقي لوطورا غرم كنوطورا رجل روتورا غرق روتورا ما قادك الرأي أبا ريب كسود وقت يلا كم يكتير المتور نمكا ويدود عين الناس وحاملونا هاي واردوا يستطرع نان روتورا نان روتورا وحي الرعا وحوي يداها الله أول بواريه دي شالي تيار بين مهر هدنا توي خسي غرب غرب يسد بري لا ساعد ببريتو فعل لا ساعد ب وقد بين اللي بحوي وفت واحد مدرنا كوبية طول حلدبان إيو نحوينت أورا بين مدرنا كل بيقول رجعين يقدروا حولين ورك الشوق المعرفية وتلو كل الشوق واد مقل سين كله باق مصوص عري وحوي الدجال آدي يادو فرحن أيه وحوي قصة على كرالك يير هذا أصور نقول هذا مدبب إن الشتمية عرفين درر ويني أيه هذا ودم بيسي ضد سؤال أنا ماشى كودنتي wax loo dul qaadan karana ma waxa weeye dalka abaar ba jirtay daacuun ba jira inaan inagu xabad isla dhacno waa dhibaato dagaaladu waa dhici jireen oo qabaailku way isleen jireen laakiin waa la soo afjir jiray hadda waxa dhacday dagaal kasto oo dhaca Soomaaliya ka dhex dhaca inuu socdo sanado sawta waxa soo soconayaana waa waxyaga la garan laayay waa dad ehela oo wada tikin oo aan kala guureyn oo ilaahay meesha ku wada beeray oo wax macna loo caaw marka aad weydiiso lagu sheegayo oo ka dhaxeeya ma jiro xabad baa la iskala ordaya waxaan loo baahan yahay waxa weeye xukuumadu inay soo afjirto dagaalada oo gacan bir lagu qabto oo cidii kartaran kartareeda la saaro waxa kale oo jirtay waxa weeye golaha guurtidu waxay u xilsaaran yihiin nabadayntii u xilsaaran yihiin wasiirasi yaayo markasta beesha wax ka dhacaan baa wasiiraha tagaya waxa weeye in loo daayo arrimaha golaha guurtida iyo culimada diinka inay meeshii tagaan oo ka hawlgalaan waxana way la soo jeed ma socon karto in dagaalku socdo sanad iyo dheeraad lib lagu kala helayaan ma jiro ninkii wax dila aakhiradii si loo seegaya ifkana colaad uu bukorsadayo xabadaas uu ma soconaysa marka waxa loo baahan yahay waxa weeye Soomaaliland in laga qayb qaato daacmuusir kolayaal arrinka darar weyn ka dhacay waa in la soo afjaraa waa in sabab kasta uu ku dhamaan karaan la sameeya waa inaan cidna loo turin wixii kartaran la qabtaa hadiisa sidan ku sii socdo waxa weeye meel kale oo badanna dagaalka Soomaaliya waa ku soo noqonaya mana soo afjarmayo marka waxa weeye guurtidu waa inay qaadato roolkii ay ku lahayd ee loo doortay u xilsaarayd waxa weeye waa nabadeynta wasiirada maaha iyagu nabadeyn maaha iyagu waxa weeye inay ciidamada amraan inay gacan bir ku qabtaan wixii nabadeyna way loo daayaa wadaadada iyo culimada iyo in loo daayo guurtidu inay dhex kasho arrinkaana waa in laga xalkaadaa dadkaana waa in la joojiyaa dagaalkaasna waxaan ku baaqnaa golaha ku baaqaya war waxaad ka faa'iideysaan ma jirto lib maaha ilaadeerkii baan dilay lib maaha walaalkii baan dilay lib maaha abtigii baan dilay lib maaha
وحوي آخرنا وحي دسوق السعداب وحي وحاقلا إفكنا دعالات باتشونين باتشي ولالكي وكتبس عونية مركا واحد اللي أبدا هي إن درغال لموشيو دقال كالا سواف شرو سومال لاردون عم بعنوشر عم عدك سعولما إن لو قرمدو دقال كالا سكو هيلي كلمة إن العبار إن الله يسو يدعون إن نقول حبال سلا دعون marka waxaan baaqad kula soo jeedinayaa waxa weeye Soomaali in fadhiga laga kaco in meesha la soo afjiro ee runta dadka loo kala sheego waagi hore Soomaali waxay ku ficiinay dadka runta u sheegi jirtay laakiin hadda waxa bilaabatay hadba qolada loo tago in ay reer Hebel baa kar daran reer Hebel ma kar tarra waxay u baahan yihiin dadku xaqsoon loo xaqsoono ee wixii nabad diinana xabsiyada xabsiyada lagu kuro Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kelsan TV Hargeysa